anigu soo kordhay arrin aan aad iyo aad uga digaayo oon isleeyahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay laamaha nabadgelyada amba amnigu inay wax ka qabtaan. waxaa jira iminka tiifiyo shakhsiyaad aragtida xag jirku ku jiro ay leeyihiin. inta badan 2008-dii qolada xag jirku markay Soomaaliland weerareen way ka qoomameeyeen, waxay dhahan Soomaaliland waxay kale markii la weeraray madaxtooyada iyo UNDP-da iyo xafiiska Itoobiya, dadkii Soomaaliland waxay noqdeen dad aad aleert u ah. waxaa suurtagal noqon waayo inuu mar labaad falag ragaxisa Soomaaliland ka dhaco. waxaa kale Soomaaliland u noqotay waddamada inala jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya deyr adag oo ay ka tallaabi kari waayaan dadka aaminsan aragtida xag jirnimadu. maanta waxaan ogahay xubno qayb ka ahaa dagaalkii Itoobiya 95 in tiifiyo loo ogolaaday aragtidii ururkii Itixaad ka tirsanaa, kuwaasoo maanta ummadda siday u kala qaybin lahaayeen awood badan saaraya. ma jecli magacyadooda inaan sheego, laakiin hadday duruuftu nagu khasabto waan sheegayaa. laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaad ka garan kartaan qofka u baahanay. ma ayaamahan wuxuu wareysanayay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururka Itixaad ayuu TV-gaasi wareysanayay. marka haddii ay fidmada iyo aragtida xag jirnimada ay Soomaaliland ka dhex wadaan TV-yadaasi, runtii waxaan jecelahay inay laamaha nabadgelyaduna ay tallaabo ka qaadaan. wixiin anagu xoogaal u nahayna ummadda insha allah waan la wadaagi doonaa. horta soomaalidu waxay tidhaahdaa in namimiyuhu warku sheegay un nacasrumaysta. anigu sheekha runtii wax eeda iyo aflagaadoon u jeeday ma jirto. waxaan ka hadlayay TV ka mid a TV-yada Soomaaliland ayaan markaa ka hadlayay. dabcan waxaan idhi wuxuu waraystay guddoomiyihii ugu muddada dheeraaye ururka Itixaad. ururka Itixaadna marka horena wuxuu ahaa urur ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku jirto, urur dacwada ka shaqeeya. sheekhuna guddoomiye ahaa marka hore, laakiin markii dambe sheekhu waa ka tegay markay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay ay qayb ka noqday sida dagaalkii Boosaaso iyo dagaaladii kale. intii dambe sheekhu guddoomiye ma ahayn. markii dambena waad ogtahay inoo dee ururkaasi wuxuu ka qayb galay ilaa dagaalada ilaa Itoobiya. marka xubno markaa dambe ururka qayb ka ahaayo imka samaystay TV-yo ayaan ka hadlayay, laakiin sheekhaas totally kamaan hadal. waxaan idhinaa waa guddoomiye, guddoomiyenimadooda ceeb iyo caymidnaba maaha, nin qiimo badan oo sharaf badan buu ahaa. markii dambena sheekhu markuu aragtida socota iyo ururkaasi inuu ujeedada loogu talagalay uu ka leexdayna, sheekhu wuu iska bari yeelay. wixii dhaa ka dhacay dhibaatooyinkii Boosaaso ka dhacay, kuwii Geeda ka dhacay, kuwii ka dhacay Jubbooyinka ka dhacay, kuwii Muqdisho ka dhacay, intaba wuu iska bari yeelay. wixii waxaasi kuma jiro uuna ka soo horjeestay runtii waxyaabihii aan loo aasaasin ururkii markii dambe uu galay. kalmadda Itixaad haddaad aragto waxa weeye waa kalmad carabiya, waana kalmad waa midnimo. midnimaduna muslimiinnimada iyo waa lagu ammaanay la yiraahdo in ummaddu ay markaa noqoto ay yeelato wax midnimo la yiraahdo. marka runtii arrinkaasi waa arrin la dhalan rogay oo maaragtay laga dhigay barbargaade, laakiin sidnaba afkayga iyo afka qof mas-uula inuu sheekha shaqaal warsame ku aflagaadeeya ismeelihii way dhacaysaa. way jiraan ururo islaamiya oo kale imika ba jira, anigu aan ahayn agressif amba aan ahayn dadka dadka dhiba. ururada way jiraan sida ururka imika islaax fi qarni afriqiya. waxaa kaloo jira dee ururada la yidhaahdo ixtisaan baa jira, aala sheekh baa jira, dee demul jadiid baa jira. dee in qofku urur ka mid noqdo islaamiya, ilaahay baaba islaam inaga dhigay maaha dee ceeb maaha, laakiin haduu ururku ka leexdo ujeedadiisii waxaa sabab u noqotay 1999-kii markuu sheekhuna uu ka tegey dhibaatooyinkaana ka qayb noqdeen in magaciiba laga bedelo ururka Itixaad uu meesha ka baxo. laakiin anigu waana duuban tahay kiliibkii waana iska imika waxa jira dee miyahan waxba la isku nadnaba, laakiin anigu marnaba sheekha wax aflagaadoon u geystay totally ma jirto. barnaamijkii ama mashruucii wadada lawiicaddo fardaha buurama 8 bisha buu ahaa, habeenkaana sheekhu waa geeriyooday. waxaan umalaynayaa dee si alun bay kulantay sheekhu geeridiisa iyo xafladaasi. markaa runtii manaan ogeyn, waxaana jecelahay halkan inaan taasi aan uga diro ehelkii iyo aqribadii iyo asxaabtii guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaalilandba geerida ku timid sheekha. laakiin waxaan si talagal ahayn unbay kulmeen xafladda iyo
geerida sheekho marka habeenimada dhacday runtii aanu la xogaalba ma aanahayno ma waan ogeyn ba geerida sheekho inay jirto imkan waxaan jecelahay inaan taxsiida halkan uga diro wallahi runtii waxaan u dirayaa in sheekhaas dawa sheekh qiimo ba sheekh aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa nin daaciye buu ahaa aragtidan markii dambe qayb ka mid ah saaxiibadii ayaan aan u xusuusanay markaan wasiirka arrimaha gudaha in isagoo masaajid ku tukanaya dadka afkaarta aaminsanay ku dileen magaalada garoowe oo saaxiibadiisii ugu dhowaa ahaa marka runtii sheekhaas sheekh loona isbayn karo waxa ay iyaga imika sheekha aflagaadeynaya anuu maan aflagaadeyn laakiin kuwaale sheekhi baa lacay amba sheekhiba waxaa lagu yidhi iyaga aflagaadeynaya waxaana leeyahay ilaahiina toobad keena beentan iska daay qaybta tv yada somaliland dadka iska leh amba dadka ku shaqaysta waa dad professionkan miidiyaha amba saxaafadda markii horeba ka shaqayn jiray iyo qof iyo laba ganacsada laakiin miidiyadan aan idiin sheegay waa miidiya ugu ballaaran waxaad arkaysaa guryaha ku jirta waa guryo aada u waaweyn shaqaalaha isticmaasha waa shaqaalo badan dad markii hore miidiyan ka shaqayn jirana may ahayn maanta haddaad aragtaan xafiisyadooda wada yaabaysaan shaqaalaha u shaqeeya waa kayru caadi weligoodna miidiya kama shaqayna marka waxaad arkaysaa hadda inay yihiin shakhsiyaad ujeedo kale inay miidiyadan dhex marsadaan marka runtiina waxaan jecelahay macalcuna soo bixi doona bay soomaalidu tidhaahday bulshada soomaaliland insha allah way baran doontaa imikan rag badan waa ku xogogaal oo xogaal u ah saxaafadda soomaaliland hortu dhacdadaas way jirtay waa la xidhay waana la xukumay laakiin dastuurka qaranka wuxuu sheegaya qofku markuu ku dhaco xukunkama dambaysa markaa xukunkaasi dhacay maxkamadda gobolka ay xukuntay kiiskeygu wuxuu ku jiray maxkamadda reefaanka markaa saddexda maxkamadood markay dhammaadaan ayuu qofka xukunkama dambaysa la odhanaya laakiin qofka xukun waa ku dhici karaa waxaana hawshaas kolley gacanta ku hayay beriga guddoomiyaha ururka wadani ayaa hawsha gacanta ku hayay markii dambe anigoo jeelka ku jira odayaashayd waxaa laga saxeexay warqad nabadgeliyaha wixii igu dhacay inaanan cidnaba u raacin deedna waan saxeexay cidnaba ma raacin markii dambe isaga laftiisa waxaa ku dhacay xukun kumu dhicin laakiin defal dembiyeed baa lagu soo qabtay isagoo gawaadhi kurta ka jaray oo gaadhigiisa rasaasi ku jirto ayaa la soo qabtay marka waqtigiina riyaalo bay ahayd markaa runtii aniga xukunkama dambaysa oo ii diidaya ma jiro markii xilka laga magacaabayna guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu soo diray waraaqahaygii xeeraalinta guud xeeraalinta guudna waxay soo sheegtay inaanan xukunkama dambaysa aanay ugu dhicin markaa saddex daraje martaa inta badan maxkamaduhu waxa weeyaan ka gobolka dhacfaanka iyo maxkamadda sare maxkamadda sare maca dibigeys hadday ku dhammaatay u noqonaya kiiskaas kiiskama dambaysa waad marka xil qaban karin muddo shan sannadooda laakiin anu kiiskayga maugu gaadhinba stagekaas si waafaqsan qodobka 29aad ee dastuurka qaranka qof kasto muwaadin xaq wuxuu leeyahy inuu mudaharaado laakiin dastuurka waxaa ka dheegma xeerar baa ka dheegma xeerka xeer 51/2010 ayaa wuxuu odhanayaa qof kasta muwaadina oo mudaharaad dalbanaya broses buu soo maraa guddoomiyaha degmada guddoomiyaha gobolka wasaaradda arrimaha gudaha waqti ku qabanayo goobta ku qabanayo ujeeddada loo qabanayo marka runtii haddaanu da waafaqsanayn waxaan u arkayaa inuu noqonayo mudaharaad sharci darro ah wixii ka dhashaana uu noqonayo sharci darro welibana u ekaan doono inuu qofkaasi ku jiray dambiyeed gacanta kula jiro marka runtii ma arkayo wax weynana inay dhacayaanba dareemi maayo sababta ummaddii way ku kala qaybsan tahay aragtidan odhanaysa xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan wax kale maaha waa inaanu ururada la furin iminka maanta waxaanu soo gaadhay in ururadii kale laftooday leeyihin anagana mudaharaad aanu ku doonay inu rarna loo furo wasaaradda arrimaha guudaha noo ogolaato marka waxaweyaanwaxayla tahay uun waa samir taagwaa uun arrinkan magaraansa waan mudaharaadaynaa laakiin waxay soo kordhinaysaa iyo somaliland guud ahaan kusoo kordhinaysaa inaanay jirin waxaa jira sifooyin sharci iyo hay-ado sharci oo hawshan uxil saaran hadday markaa doonayaanna madax banaantaysan arkayaan inkastoona wasiirka arrimaha guud ahayn codsigoogaasi kuma cayina ujeedada iyo goobta iyo waqtiga mid walba saddex isha ka hor waa inay soo gudbiyeen laakiin hadday de sharciga gacanta ku qabsadaan de hay-adaha nabadgelyad ayuunbaan u malaynaya inay laysa wajihi doonaan runtii intaan waxaan umalaya muddo afar sannadood iyo dhowr biloodan xilka ummadda hayay intan jawaabina ma gaadhayso 10 jeer laakiin waxaan ka hadlaa de wixii xaqiiq ee jira xukuumadduna waa unit wasaaradda warfaafineed baa jirta waxaan umalaya imika muddada 6 bilood ee ugu dambeeyey inaanan miidiyahaba la hadal sababtoo ah qof aan qiimo aga lahayn haddaad maalin kasta u jawaabto waad qiimo dhacaysaa marka dee duruufta jirta inaad wax ka tirado maadaama siyaasi tahay waad arrin daruuriya waxaan ahay dee qof mas-uula oo ka tirsan xukuumaddiisii difaaceedana xaq ba laygu leeyahay siyaasad marka laga hadlayana waa aragti qofkaas aragtida uu aaminsan yahay iyo qorshaha siduu uga dhaweeyo siyaasaddu marka waxa la yidhaha cadaawad ma dhex gasho guddoomiyaha imika ururka wadan inaad xubin ka tirsanaan bu xisbigii iyo aan ku wada tirsanayn xukuumad iyo xisbi baan ku wada tirsanayn marka waxa cadaawada noo dhexaysaa totali ma jirto waxaanu isku haynaana sidaana u wanaagsan qaranka iyo sidaana u wanaagsan wax cadaawada noo dhex taala totali ma jirto.
dahab shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed